dhibaatada gaystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay 14 bishii saddexaad ee sanadka 2020 ay ahayd markii la magacaabay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland soo xulay labeenta miidda iyo haldoorka xukuumadda Soomaaliland ayaa kaalmaha ugu sarsareeyay ka jirta dawladaha caalamka gaar ahaan geeska Afrika xakamaynta xanuunka iyo sida ay u baareen isla markaana u kantarooleen qofka sida xanuunka waxaana markii hore Soomaaliland loo diri jiray deegaamadeeda dabadda iyadoo la sugi jiray muddo 10 casho ah guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay ku guuleysteen inay dalka keenaan mashiin lagu baaro dadka looga shakiyo xanuunka waxaana arrintaasi ay noqotay mid ay bulshada Soomaaliland oo dhammaan mahadiyeen mashiinka loo yaqaan PCR oo ah kan lagu baaro xanuunkan oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane dhanka wacyigelinta bulshadu waxa ay guddidu qaadeen talaabooyin wax ku ool ah waxaana madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ahna gudoomiyaha guddida heer qaran oo diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo weelinayaan xubnaha guddigaasi waxay 62 gaadhay oo sida dadkii iyo agabkii barnaamijka wacyigelinta ka qayb qaadanayay u kala direen degmooyinka iyo gobolada dalka xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxa weeye in ummadda reer Soomaaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa kaliya laga hortagi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka dadaalka xukuumadda Soomaaliland ay horseedka ka tahay oo lagu badbaadinayo ummadda ka sokow waxa laga maarmaan ah doorka bulshada Soomaaliland kaga aadan oo diyaar garowga xanuunka COVID-19 waxay xukuumaddu qoondeysay lacag dhan 4 milyan iyo $1 iyadoo u kala qaybisay 4 qaybood oo waaweyn arrintan guddiga coronavirus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay anigu saan aaminsanahay ilaa hadda waxaan qabaa hawshii loo igmaday ku aadan xanuunkan COVID-19 ee adduunyada waxa weeyaan ka qeylisiiyay ilaa hadda waxay u hayaan oo ay u wadaan shaqada sidii loo igmaday daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa u mahadnaqaya xaaladda marka eegto cudurkan khatarta ah ee dawladihii xoogga weyn ay u taag waayeen waxa qabaa Ilaahay baa ina badbaadiyay wax mar labaad aan u mahadnaqayaa guddida ka hortagga xanuunka coronavirus-ka ee madaxweyne ku-xigeenku ka kow yahay iyo dhammaan xubnaha ku jira sidii hawlkarnimada lahayd ee kartida lahayd ee ay dadka ugu dabqadeen ee ay ugu kaceen ayaan ugu mahadnaqayaa daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idin faahfaahino oo dadka isku khaldaan agabka iyo lacagta isku khaldaan guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe ay annaga gacanta soo gali doonto mulkiilaha shirkadda Weed Rimed Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah waxaan oran karaa wax hordhac oo 10% markaa gaadiid u helay laakiinse hadda dekada berbera majority-giisa soo wada gaarintiisa hadhay beriya saadii 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono daayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohane daayaha aragtida fayoobi